شركه تيليسوم جروب او كميدا شركادها اوغو واوين ee Soomaaliland ayaa arwo ganacsiyeed ka tobnaad ee lagu soo gabagabeeyay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa si weyn uga dhaxmuuqday waxaana ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee shirkadda Tiliisoom Group Mustafa Aadan oo kamid ah mas'uuliyiinta shirkadda Tiliisoom Group ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay arwo ganacsiyeed oo ay ugu muhiimsan tahay isdhexgalka bulshada حمسة حيد ورقلان تافكو سومالي CBA TV هرقيسة.